habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen ee idaacadda kulamiye qodobada idiinana waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo faray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi inay fuliyaan jadwalka doorashada ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay inuu ra-iisul wasaare Roble ka baxay heshiisyadii uu la galay ee doorashooyinka xubnaha gobollada waqooyi. Guddiga amniga galmudug oo soo saaray amro ku aadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee la soo galayo magaalooyinka lagu qabanayo doorashada baarlamaanka. Daadad ka dhashay roobkii da'ayay Muqdisho oo maanta jaray inta badan wadooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo ay jareen daadad ka dhashay roobkii da'ayay magaalada. Midowga iskuulada gobolka Banaadir oo sheegay in si cadaalad darro ah loo qaado imtixaanka dowladda. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo magacaabay guddiga baarlamaanka Hirshabeelle u qaabilsan maamulka doorashada aqalka sare. Hay-adda Iftiin Foundation oo soo bandhigtay kumanaan arday ah oo sanad walba ka qalin jibisa jaamacadaha dalka oo aan helin fursado shaqo. Iyo weerar lagu qaaday guriga wasiirka Gaashaadhiga Afghanistan. warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa beel raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa habeen arbaca waxaa soo gelaysa khamiis taariikhdu waxay ku beegan tahay 4 bisha agoosto ee 7 sanadka 2022 warkii aan idiin soo dulmaray intaas oo ka dhameystiran waxaa haya mowlid xaaji cabdi waad mahadsantahay maxamed cabdi xakiin xirsi war soo saareena caawa ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa faray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi inay fuliyaan jadwalka doorashada ee baarlamaanka soomaaliya dhinaca kalena guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare rooble uu ka baxay heshiisyadii uu la galay oo ku saabsanaa doorashooyinka xubnaha gobollada waqooyi ee somalilan faafaahinta warkan waxaa haya zakariya maxamed salaad qoraal uu soo saaray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya cabdixakiin xasan ashkir oo ku socotay guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee somalilan islamarkaana lagu ogeysiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal golaha wadatashiga qaran iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa looga hadlay qabashada doorashada ee somalilan qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi iyadoo la tixraacayo warqadda ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ku taariikhaysan 4-7 ee sannadkan 2022 ujeeddaduna ay tahay doorashada guddoonka somalilan ayaa guddiga doorashooyinka somalilan oo warqaddani si toosa ugu socoto lagu faray inay fuliyaan jadwalka doorashada guddoonka guddiga sidoo kale waxa uu xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya adkaynaya in doorashada hoggaanka guddiga ay noqoto mid daahfuran laguna qabto waqtigeeda si ay u gutaan waajibaadkooda loo xil saaray ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay hay-adaha dowladda ee arrintani ay quseyso ayaa loogu baaqay in ay korjoogto ka noqdaan doorashada guddoonka guddiga iyo daneeyaasha caalamiga ayagoo loo fasaxay in ay doorashada ka noqdaan korjoogteyn oo keliya dhanka kale garabka uu hoggaamiyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxaa looga soo horjeestay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kaasoo lagu sheegay inuusan jirin wax heshiis iyo afgarad ah oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo uu ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleeda qadar qoraalka ka soo baxay garabka cabdi xaashi ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen in laga heshiiyo khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi islamarkaana si isdaba jooga ay u soo bandhigeen heshiisyo xal u noqon kara khilaafka taagan sida lagu sheegay qoraalka sidoo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo xukuumaddiisa ayaa waxay ku eedeeyeen in aysan la imaanin wax xal u noqon kara khilaafka haatan ka taagan doorashada gobollada waqooyi ee somalilan ugu dambayntii qoraalka ka soo baxay garabka cabdi xaashi ayaa waxay la socodsiiyeen madaxda dowlad goboleedyada waxgaradka iyo daneeyaasha arrimaha doorashada ee sannadkan 2022 inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu ka baxay heshiisyadii la gaaray iyo wadahadalladii socday ee looga hadlayay muranka ka taagan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi
lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliland iyadoo ay hadda u muuqato in gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu dood ka qabo go'aanada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Arroble halka markii hore uu khilaaf ka dhex jiray gudoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka. Guddiga amniga Galmudug ayaa soo saaray amro ku aadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lala soo galayo magaalooyinka lagu qabanayo doorashada baarlamaanka ee deegaanada maamulka Galmudug. Farxaan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray dhuusamreeb. Guddiga amniga Galmudug ayaa soo saaray amro culus oo ku socda hubka iyo gaadiidka dagaal ee lala imaanayo magaalooyinka doorashooyinka ka dhacayaan sida dhuusamreeb iyo Gaalkaayo. Waxaana amradan ay ku soo aadayaan xilli qaar ka mid ah musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay keensadeen hub iyo gaadiid dagaal magaalada dhuusamreeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug Qaliif Cabdulla Maalin oo ay garab taagan yihiin taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 12aad General Masuud Maxamed Warsame iyo guddoomiyaha caasimadda Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gudoqurow ayaa sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin in hub lagala soo dego garoomada dhuusamreeb iyo Gaalkaayo oo la filayo inay ka dhacaan doorashooyinku. Laga bilaabo maanta 4 August 2021 ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. 4 ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud gaar ahaan magaalooyinka. Waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka fooljignaadaan, in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. 6 waxaa la mamnuucay gabi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysa. Ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinay. In ka badan 20 gaari oo ah kuwa dagaalka ayaa yaala gudaha magaalada dhuusamreeb oo ay leeyihiin qaar ka mid ah musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mana la oga sida uga dhaqangelayo amradan ay soo saareen guddiga amniga Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, dhuusamreeb. Waad mahadsan tahay Farxaan. Daadad ka dhashay roobka da'ay Muqdisho ayaa maanta jiray inta badan wadooyinka gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya. Muqdisho ayaa waxay noqotay magaalada dadkeeda inta badan aysan isticmaali karin. Aragtida caasimadda ayaa ah mid aan indhaha u rooneyn, waxaana isbedelay bilicdii magaaladan ay lahayd. Roob mahiigaan ah ayaa saacado badan si xoog ah uga da'ayay degmooyinka gobolkan. Dadka ayaa ku dhib qaba isu socodka magaalada, qaarkood ayaana shaqo tegin oo guryahooda dib ugu laabtay. Roobkii magaalada ka da'ay ayaa xiray wadooyinka waaweyn ee xaafadaha. Jidadkii laamiyada ahaana biyaha roobka ayaa kala xanibay. Isu socodkii gaadiidka iyo dadkuna way xayirmeen. Goobihii waxbarashada ayaa iyaguna qaarkood xirmay. 17 degmo ee gobolkan ayaa ka wada siman xaaladan, balse meelaha ugu daran oo ay biyuhu fariisteen ayaa waxaa ka mid ah inta u dhexeysa Xaaji Baasto iyo isguuska Taleex, Macalin Nuur, Daalo, Ceelqalow, Afisiyooni, Aygaarka Iskuul Bulusiya, Siisi, Falax iyo goobo kale. Shacabka Muqdisho ayaa qaba in magaaladan ay wajahayso mid ka mid ah xaaladihii ugu darnaa ee dhanka nadaafadda iyo maarayn la'aanta biyaha magaalada fariistay. Maasha Allah, tiib bay jiraan, dib badan waa aragnay, liiqo badan, waddo way xirantahay, silaac baay. Hadda ayga wax amal soo qabo Cariir way wi xirantay halba daway Rafaad iyo Cariir la dhaxmara ay ninkan meesh fiican oo mara tiif aan meesh gud ku soo mara hadna dama di wadalka furla beela aad meel gasa dayax ku gool tee la mara wa mar
والله حيل جابكو محل نشان اسكول بلوسيو بيكون دابر بارها يدافن ويفريان والله مدينة بقى حبيبي فدي بلد كنا بدي يقوى مالا يشقي سنة عمالا ماشي لمر لا بي حرنتاي قوضان واي اسكيري لابا كورا ماشا كو مات كو لابا كورا هذين كو تالاي والله اني بدون نو ديسان بيا نيدو خانا جعله كارا قدار كسوق هذا meel kale oo la mar male wadadii la mar lahayn waatana taas kale waxa waa jajab iyo biya fadhiidan tana soo marne eedan waxa waa mooto haddii ay soo dhaxdeen waa li soo jiidan taa li soo dhige qodartu waa qoydo waa ila gadoonti haddii waa la toosi wixii dhan waa la soo saar gadaal aan soo jiido dib badan aan u qabaa wadadan ha dowlad dhisteen lahayn waa ha biya meel ay mar hadii markii wadada la dhisay loo sameyn lahayn dibka dhamme ma lahayn walaal jiidkan oo dhibaato badan ka taayaa waa waa jagbanta walbo tagtid waxa waa kisoo kaaraba meel aan martid male wadadaas kale hadii martid waa jaban tahay rafaada ka taay dadkii ka dhashay biyaha roobka ayaa agti mariyay goobo ganacsi iskoolo iyo xarumo kale oo aasaas u ahaa adeega bulshada magaaladan ay ka jirto xaalada adag ee dhanka nadaafadda ah waxa ku nool dad kor u dhaafaya in ka badan 3 milyan oo danyar ah kuwaas oo si dul saar ah ugu nool qaarkood ayaa bixiya canshuur dawladeed waxayna sheegeen inaysan arkin bilicdii magaalada intaan ka bixin wararka la xariira roobkii ka da'ay Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay jireen daadad ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan haya xilli sacadii la soo dhaafay roob xoogan uu ka da'ay magaalada Muqdisho isla markaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Umar Filish wuxuu kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho kormeerkan oo ahaa mid lagu korgalayay saameyntii ka dhalatay roobkii sacadii la soo dhaafay ka da'ay magaalada ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku tagay qaar ka mid ah goobaha biyuhu degeen ee caasimadda Umar Finish ayaa sheegay in jireen khasaare uu geystay roobkii sacadii la soo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho balse aan la soo wadaagin isagoo dhanka kale sheegay in jireen dadaalo wado maamulka gobolka Banaadir oo wax looga qabanayo roobkii ka da'ay magaalada waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab mahiigaan ah roobabkaas xalay ilaa maanta ayay si xawli ah ugu socdeen magaalada roobabkii da'ayay ayaa waxa ay sababeen inay wadooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan marka raxmad ilaahay uu keenay waaye runtii qasaaro nafeed ilaa hadda naloma soo sheegin laakiin way dhacdaa mararka qaarkood marka roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan inkastoo aan la soo sheegin qasaarooyin nafeed haddana yacni wadooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilaan oo dhanba waa socday aan aad uga hortegaynay in wadooyinku ay xirmaan mar walba wadooyinkaas markasta oo ay biyo fariistaan waxaan sameynaynay in booyadaan keenaynay booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen waa laga qaadayay ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin balse goobihii biyuhu ay fariisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan dadaalkaas ayaa socda wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa buux dhaafiyey biyo ka dhashay roobkii sacadii la soo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho iyadoona dadweynaha Muqdisho ay dhibaato ku qabaan biyaha roobka arrintan ayaa inta badan dhacda xilliga roobka xagaaga maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr mar ku celceliyay inuu wax ka qaban doono goobaha ay biyaha degaan ee caasimadda midowga iskuulada gobolka Banaadir ayaa sheegay in si cadaalad darro ah loo qaado imtixaanka dowladda Farxan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Kulan ay isku yimaadeen midowga iskuulada gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay sheegeen cadaalad darro ay ka tabanayaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta badan looga hadlay sida ay sheegeen cadaalad darro ku soo laabatay bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale mas'uuliyiintani ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya sanadihii u dambeeyay imtixaanka ay ka qaadaysay ardayda Soomaaliyeed ay cadaalad darro ku sameysay gobolka Banaadir sida ay hadalka u dhigeen taasina ay gaf ku tahay
bahada wax barashada gobolka Banaadir dadka goobta ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen madaxda dawladda in ay wax ka qabtaan cadaalad darrada soo laabatay sida ay sheegeen kulankaasi ayaa waxa laga soo saaray warmuteed waxaana warmuteedka urbaahinta u akhriyay gudoomiyaha midowga dugsiga gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan war saxaafadeed garmaqsiga natiijooyinka imtixaanka fasalka 12aad sanad dugsiyeedka 2020-2021 midowga dugsiga gobolka Banaadir waxa ay daraasad ku sameeyeen iyagoo dhinac kasta ka eegaya natiijada fasalka 12aad oo la shaaciyay 2020-2021 taasoo ay ka muuqdeen dhaliilo u baahan in ay saxaan wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka labadii sano ee u dambeeyay waxa jira dhaliilo ku aadan natiijooyinka imtixaanada shahaadada dugsiga sare kuwaas oo si gaar ah wax loogu dhimayay dugsiyada iyo ardayda wax ka barata gobolka Banaadir iyadoo oo meel looga dhacay taariikhda dugsiyada gobolka ku leeyihiin barbaarinta iyo waxbarida dhallaanka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkoodaba dhaliilaha natiijada imtixaanka fasalka 12aad 2020-2021 waxaa ka mid ah isu dheelitir la'aanta ilaalinta iyo hawlgudashada imtixaanka ee gobollada dalka habka imtixaan qaadista iyo dhawrista si weyn ayay ugu kala duwanaayeen gobolka Banaadir iyo gobollada kale isla mar ahaantaana waxay saameyn ku yeelatay shaacinta imtixaanka jiritaan la'aan korjoogto ka madax bannaan howlwadeennada imtixaanka gacanta ku haysa waxay sababtay mugdi badan iyo kalsooni la'aan aan xad lahayn doorashada dugsiyada ugu wanaagsan natiijada imtixaanka oo aan ku qotobin halbeeg cadaalad ah shaacinta dugsiyo si cadaalad darro ah loogu tilmaamay kuwa liita iyadoo aan si asluubaysnayn warbaahinta loogu baahiyey laguna foolxumeeyey sumcadda dugsiyada gobolka Banaadir jiritaan la'aanta xafiis cabasho oo lagala xiriiro tabashada ku aadan natiijada imtixaanka guddiga sameeyey qiimeynta dugsiyada ugu wanaagsan iyo kuwa ugu liita oo ah mid aan la aqoon iyo iyagoo aan aqoon u lahayn dugsiyada ay qiimeynayaan xareer marinta ihtimaalka natiijada iyadoo dugsiyada gobolka Banaadir 800% ka ahaayeen tirada guud ee ardayda imtixaanka gashay balse natiijadu noqotay in 98% dugsiyada lagu sheegay inay liitaan saami ahaan loo siiyay gobolka Banaadir dugsiyada ugu wanaagsanna lagu sheegay in dugsiyada gobolka Banaadir 600% ku leeyihiin arrimo badan oo ka mid ah kuwa imtixaanka lagu galayay oo ku yaala gobolka Banaadir oo falal aan wanaagsanayn ula kacay ardayda imtixaanka ku galaysay kuwaas oo ay geysteen ciidamada amniga qaabilsanaa iyo kormeerayaashii xarumahaas ardaydana kula kacay jirdil argagixin handadaad iyo kamanuunucid imtixaan oo aan sababo lagu qanci karo lahayn gudbinta dhaliilaha kor ku xusan ee jiray xilliga imtixaanka oo aan waxba laga qaban midowga dugsiga gobolka Banaadir waxaa u muuqanaya in waxbarashada dalka lagu hayo dagaal toos ah iyo mid dadbanba iyadoo oo xilli adag ay bahda waxbarashada dalku soo saarayeen jiilal badan oo dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhiyey waxaan dhaliilaynaa go'aannada ka soo baxay shirkii waxbarashada garowga oo lagula wareegay awooddii wasaaradda waxbarashada federaalka iyadoo go'aannadii ka soo baxay ay ka mid yihiin kow dhiirigelinta dejinta manhajyo kala duwan oo maamul goboleed kasta yeelanayo mid gaar ah oo ku dhisan aragti u gooni ah labo siyaasadeynta adeegii waxbarasho iyo siyaasadii waxbarasho ee heer qaran saddex burburinta halbeegyadii waxbarasho ee hore u jiray afar hoos u dhigidda macnihii imtixaanka iyo shahaadada qaran qodobkan waxa uu awood buuxa siiyey maamul goboleedyada inay qaadaan imtixaanka fasalka 12aad isla mar ahaantaana ay bixiyaan shahaadada dugsiga sare baad midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxa uu dhaliilayaa natiijada imtixaanka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee la shaaciyay ee ku aadan halbeegyada dhicidda ardayda doorashada 30 dugsi ee lagu sheegay inay ugu wanaagsan yihiin natiijada imtixaanka calaamadeynta 400 dugsi ee lagu tilmaamay inay ugu liitaan dugsiyada imtixaanka galay dugsiyada la calaamadeeyayna waxaa ka mid ah dugsiyo sanadihii hore ku jiray 10 dugsi ee ugu sarreeya natiijada imtixaanka midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxa ay ku baaqayaan in dib u eegis lagu sameeyo howlwadeennada imtixaanka shahaadada dugsiga sare
laga bilaabo madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanka iyo shahaadooyinka dejiyeyaasha imtixaanka kormeerayaasha guddiga qaabilsan saxidda imtixaanka iyo farsamayaqaanada xareeya natiijada imtixaanka labadii sano ee u dambeysay ee dowladda soomaaliya qaadaysay imtixaanka dugsiga sare ayaa ardada ugu badan ee ku dhacday imtixaankaasi waxay ka yimaadeen gobolka banaadir iyadoona midowda iskuulada gobolka banaadir ay dhowr mar cabasho ka muujiyeen wasaaradda waxbarashada soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka hirshabeelle cabdixakiin luqmaan xaaji ayaa magacaabay 15 xubnood oo ka shaqeyn doona qabashada doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee ka imaanaya maamulkaasi gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa lagu shaaciyey magacyada 15 xildhibaan ee maamulkaasi u qaabilsan qabashada doorashada golaha aqalka sare gudoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle wuxuu xubnaha hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare waxayna kala yihiin xildhibaan faysal axmed weli xasan oo gudoomiye looga dhigay guddigan xildhibaan maxamuud axmed gacal oo gudoomiye ku-xigeen looga dhigay guddiga xildhibaan cali cismaan ibraahim oo ah xoghaynta guddiga xildhibaan maxamuud wabar xasan xildhibaan cabdifitaax muuse ibraahim xildhibaan xaliima cali saciid xildhibaan aadan barre maxamed xildhibaan saadiq mukhtaar cabdulle xildhibaan axmed cali abuukar xildhibaan cali cadow jibriil xildhibaan xasan cali cabdulaahi xildhibaan cumar maxamed cumar xildhibaan cumar maxamed soomane xildhibaan cabdulaahi daahir calasow iyo xildhibaan maxamed ibraahim maxamed xiirane hay-adda iftiin foundation ayaa soo bandhigtay kumanaan arday ah oo sanad walba ka qalinjabiya jaamacadaha dalka oo aan helin fursado shaqo sida warkan uu ku faahfaahinayo cabdiraxmaan axmed gacal hay-adda ifti foundation ayaa daraasad ay ka samaysay ardaydii sanadkii 2020-kii kaga qalinjabisay jaamacadaha dalka taasi oo markii shanaad hay-addu ay ka samayso dalka oo dhan daraasadan oo hay-adda iftin ay ku hoolaneed bilihii ugu dambeeyey sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa 52 jaamacadood oo ku yaala 11 magaalo oo dalka ka mid ah ardayda guud ee sanadkii 2020-kii ka qalinjabisay jaamacadaha dalka iyo daraasadu waxay sheegtay inay gaarayaan 17,548 arday sida uu sheegay madaxa barnaamijyada ee The Iftiin Foundation Cabdiweli Maxamed Axmed sanadkii la soo dhaafay ee 2020 ayaa soo bandhigaynaa qalinjabiyaasha xogtii qalinjabiyaasha jaamacadaha laga soo bilaabo maamul goboleedka Puntland Galmudug Hirshabeelle gobolka Banaadir Koonfur Galbeed Jubaland intaas ba jaamacadaha ku yaala ayay ku jirtaa xogtoodu warbixinta ku jirtaa waa ardayda ka qalinjabisay jaamacadaha sanad suuyeedkii 2000 sanad jaamacadeedkii 2020 sanadkan waxay gaareysaa xogtu sida aad arkaysaan 17,548 arday oo qaatay darajada bachelor-ka kana baxay takhasusaad kala duwan jaamacadaha dalka Muqdisho iyo gobollada kala duwan ee dalku ka kooban yahay sida aad la socotaan sanadihii u dambeeyay sida ugu maxaa waxaa xiriirka hayay kulliyadaha ugu badan ee kulliyadaha maamulka iyo maaraynta ama business administration-ka public administration-ka ama maamulka guud ee dawliga kombiyuutarka iyo teknolojiyada caafimaadka sida public health iyo nursing oo kale ayaa ahaa ugu badnaa sanadkii ugu dambeeyay welina xiriirka ayaga haya intaas marka waxaa dareemaysaan inaysan ahayn kulliyada inta badan u sahlaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay si gaar ah uga faa'iideystaan ama uga faa'iideeyaan khayraadka dalka Soomaaliya uu leeyahay ama bad ha noqoto ama beer ha noqoto ama xoolo ha noqoto saanka ayaa muujinaya guud ahaan magacyada kulliyadaha ay ardaydaasi ka soo qalinjabiyeen kuwaasi oo gaaraya 26 kulliyadood xogtu waxay muujinaysaa ilaa 4 kulliyadood ay ardaydu ugu badan ay ka soo baxeen kuwaasi oo kala ah maamulka iyo maaraynta maamulka guud kalkaalinimada iyo madrasooyinka iyo cilmiga kombiyuutar iyo tiknoolajiyada gudoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa qaranka doctor Khalif Hassan oo ka hadlay xumada waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in musuqmaasuq uu ka jiro wasaaradda waxbarashada Soomaaliya asalka waxay ahayd wasaaradda waxbarashada ayaa iska leh arintaas laakiin wasaaradda waxbarashadu dhibaato wadankeena ka jirto marka la eego waxay qaban kartaa iska yar waa wadanku waxay hareeray fasaad idaari iyo siyaasi
wasaaradii waxbarashada waxaa laga yaabaa hal sano gudahood inay shan wasiir soo maraan. Marka afar sano shan wasiir wasaarad ay soo maraan ama ay soo martay, waxay qaban kartaa iska yar. Wasiirkaasoo kursigiisa iyo xafiiskiisa fiican ula qabsanin maalinta dambe ama waxay isku dhacayaan siyaasadda waddanka jirta waa la ceyrinayaa, ama 4.5 isku dhacayaan oo mid kale qaraabihii baa meel loo magacaabay 4.5 ka saaray, ama uma taqaanaa marka hore fasaad siyaasi ah loo keeno umada qalmo inuu wax soo bartay maaha wasiirka waxbarashada la geynayay. Wax kale oo ku fiicnaa malaha in loo magacaabo ahay waxyaabaha musuqmaasuq oo waddankeena ka jira ay tahay oo in ma taqaanaa. Sidoo kale waxaa dhankiisa goobta ka hadlay brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, isagoo munaasabadda aad ee daraasadda ku soo bandhigaysa ka jeediyey hadal dardaaran u badnaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhallinyarada jiilka soo korayso wanaagga ha u janjeersadaan, waxba kuma tarayo nin adiga ku baadiyaynayo waanta oo dhan hadduu ku yiraahdo laakiin haddii jaahiliyadii laa yas'aluuna akhahum xiina yanduuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana, haddii ilmaadeertooda ay habar wacdaan maxaa dhacay inay gardarinyihiin inkale xataa ma weydiinayo. Warranka noo soo bixi, qoriga soo qaado, hebel baa maanta saas la soo yeelay inuu dad soo dhameeyaa dhici karto soo bixaysa dad kale oo aadan weligaaga adiga waxaad ayaga loo geysta aadan ogeyn hiil adiga oo ah oo gardara ayaa waxaa la yaaba dam inaad ka siisid. Goor dambe ilaahayna cadaaladda si uu ugu mintirayo muxuu yiri laa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdilu wayahdilu, dad adiga aad necebta ama qof aad adiga xoogaa aad saluugsan tahay dartii cadaalad daraha u samayn. Laakiin soomaaliya waxa maanta nala degayn waa cadaalad daro, waxaana haysa waa cadaalad daro, waxaan ku kala tagnay waa cadaalad daro, waxaan isu imaan la'nahay waa cadaalad daro. Haddana nin cadaaladii sideebaa lagu soo celinayaa u tartamaya ma arkaysi. Annaga shalay saasaa nala yeelay, annagana maantaan fursad haysanaa dagga bidagga magartaya saansaan ku gud saansaxan ku gud way faham sooma. Goormaa marka argoosi dad ku wada jirmaalin walbo miyaan annaga gaaraynaa asaageenna ya anka nimaado ilaahayna aan soo noqono sida aan nahay si ilaahay nooga dooriyo. Waa sanadkii shanaad oo xiriiraya The Iftiin Foundation ay sameynayso daraasad ku saabsan ardayda ka qalinjibisa jaamacadaha dalka oo dhan. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay weerar culus oo lagu qaaday guriga wasiirka gaashaandhiga waddanka Afghanistan oo ku yaalla magaalada Kabul ee dalkaasi. Bismillaahi Khan Muxamedi ma uusan sheegin gurigiisa xilliga dableyda ay isku qaraxiyeen baabuur waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey oo ay la beegsadeen goobta amnigeeda sida weyn loo adkeeyo ee aagga cagaaran. Qoyska wasiirka ayaa laga daadgureeyey guriga, waxaana la dilay 4 ka mid ah dableydii weerarka soo qaaday sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Kooxda Taalibaan waxay sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in 20 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi ay fuliyeen dableyda huweysan. dhegeystayaal, waa nagay intaa warkii caawa aad ka dhageysanayseen KNN. Inta ku kulmayno warcaynkan oo kale ah nabadgelyo.